madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xildhibaanada isku urursaday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ugu baaqay in ay dowladda federaalka Soomaaliya fursad siiyaan, isla markaana ay dowladda hadda cusub tahay. Sida warbixintaasi inoogu haya Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Madaxweynihii hore ee dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka soo horjeestay go'aanka madanaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya qaybta ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay madanaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya in loo baahan yahay in ay u turaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne farmaajo ay tahay mid curduna, isla markaana mudanaasha baarlamaanka dalka loogu baahan yahay in ay la yimaadaan dulqaad dheeraad ah. Waxa uuna sidoo kale sheegay in khilaaf uu soo ragaadiyay dowladihii soo maray dalka, isla markaana xildhibaanada dalka uu hadda ka dalbanayo in ay joojiyaan mooshinka ay ka diyaarinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Qeyre. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV Africa, magaalada Jowhar.